mahadsantahay. Maxaan soo qabanaysaa markaan hees? Waa dalabkayga tokadan. Waxaan soo qaban lahaa in hees la yiraahdo laclaaca iga daa. Waata. Heestaa ma hees daadisba? Maya ma aha. Waa garta. Waxay u dhacaysaa nurku caashaq wado iyo nafay hawl kularan tahay. Nafay hawl kularan tahay. Miyelamadooda jacaylaha lagohiyo lagu araa haglorriyo ciid libin ayhaynu gaarne laclaaca iga daa. Eryada waxaa leh abwaa nuur samawade, laxanka waxaa saaray allah u naxariistay abukar darwiish. Muusigana waxaa tumay amsal yare. Thank you.
intaas aynu kaga soo laabano daawadayaal heestaasi waa tacaaniya heesta lacla cayigada halkaa baynu uga gudbeynaa. ma jirtaa fanaan aa ku dayato.